هيرشبيل ودريمي كرتين حشيشة الوابورة وحيابك لو قلدنا الوابورة قف كفتا وقعنا كان له بشي والدلي عينا هنا وقف سياشة بنانك هي معنا قف سياشة بجرة كمان دوحة حشيش ما لغو بيرنا ولغي ماركي بول بارات كيو قروح ذا بدنا لغو بيري جري دلقا نعيدي سكالد دوغان نلاشا يعافمات كو مهيم كوها sida weyn ay bulshadu u isticmaalaan haatan waxa badalkeed lagu beeraa xashiishada noocyada kala gidisan taasi oo ah qatar weyn oo ku soo fool leh guud ahaan dalka iyo Soomaalida sida uu sheegayo siyaasiga Cabdikariim Maxamed Jimcaale oo kamid ah siyaasiyinta ama qoyahanada heebahan ka soo jeeda dhanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu tilmaamay in tani ay ka dhalatay kadib hoggaan muhiim ku dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyada oo xusay haddii uu mar fursad u heli lahaa hoggaaminta Hirshabeelle in uu wax badan ka bedeli lahaa dhibaatadan sidoo kalena xashiishkaasi uu ka careebtiri lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle meelo badan oo waxaa jira caruurta yaani dhulkaas degan yaani ay yaani noloshooda ay ka dhigteen in la abuuro waxyaabo wasaq ah waxaasna inaan u sameyn doono baranjeyal station yar yar oo dadkaas lagu badbaadi doono inaan u sameeyno waa rajaynayna doon Alla yiraa yaani Hirshabeelle waa dareemi kartiin xashiisha lagu abuura waxyaabo kale oo qaldan lagu abuura in aan horumarino waxaan macnaan ugu qasbaayo markii hore inaan sameeyno meel station ah oo dadkaas lagu xanaaneeyo kidibna yaani waxyaabii tababarkooda lagu sameeyo haday ninki ciidan tagay ciidan inuu aado ninki iskoolaad aadaan iskoolkiisa inuu iska aado habkaas aan rabaa markii hore inaan ku bilaawno balse maxay tahay falcelinta mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee loo jeediyay adda ku aadan dayac iyaga ka timid inay soo tahay xashiishka xoogan ee la soo warinayo dhulkii quruxda badnaa ee dhul beereedka Shabeelada dhexe in xilligan si weyn loogu tacbayo xashiishka oo ah mandooriyo nooc ugu halista badan isla markaana keeni kara heer ilaa dhimasho in qofka uu la kulmo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in eedeyntaasi aanay waxba ka jirin halka dhinaca kale eedeyntaasi ka timid uu ku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad bagamuuda ah haddii ay shaqo doon yihiin raajidooda codsiga shaqo ay u soo dirsadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle si shaqo loogu abuuro misna loo siiyo qofkaana jooga fashilmay oo siyaasiye example lagu soo qaadi karo qof kasta oo gacanta ka hadlo oo bisha wal dhalay aynaayna waa qof siyaasada banaanka ka imaana qof siyaasada ku jira kama hadlo waxa shar shabaabna anaga istaydiin istaydiin ka xireeyay oo 100 km ka xireeyay Hirshabeelle ayaa ku jirto labada gool galbeedka Hirshabeelle oo dhanna fiistuuda inaan madaxweyne jamhuuriyadda federaalka aan ka ballan qaadin aan garab istaag ka muujino dhammaanteen maamul iyo shacab iyo ciidanba dhanka musharaxiinta Hirshabeelle wadaha ka hadlaya Hirshabeelle waa dhisan dowlad waayeen waa dhex kartaa wadada wada qaldanta qofka musharaxa xaq u leeyahay inuu sharaxo inuu siyaasiyiin jeedin soo bandhig laakiin shaqo socoto oo horumar ah degmo iyo gobolba ka socoto inuu dhaliilo oo been ka sheego oo la kulmay bindareeyo oo qof aflagaadeeya ama system aflagaadeena عبد الفتاح محمد عثمان شبل تي في مقدشة. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.